asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. daawadayaal, meel kasto aad caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xaaladihii u dambeeyey ee puntland iyo socdaalka madaxweynaha puntland mudane cabdiweli maxamed cali gaas iyo wafdigiisu ay ku marayaan qaybo ka tirsan gobollada puntland, gaar ahaan gobolka bari iyo karkaar. haddaba waxaan barnaamijkeennan inta uu inoo socdo ku wareysan doonaa afhayeenka puntland cabdullaahi maxamed jaamac qur-aan jecel, oo isagu kamida runtii hadda kamida wafdiga madaxweynaha puntland ee ku mareeyay socdaalka gobollada puntland, haddana ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari. balse aan wax uga ogaano xaaladda puntland hadda u dambeysay, isbedeladii ka dhacay, meel xaaladdu marayso, socdaalka madaxweynaha iyo qorshaha dowladda u yaal dhowrkan sane ee soo socda. cabdullaahi, ku soo dhawow barnaamijkan iyo telefishinka Somsad. waa islaamaya, waa dhowahay Somsad, aad baad islaamaya. waana ku mahadsan tihiin xiriirka aad noo soo samayseen. haddaan si kooban u dulmaro safarka madaxweynaha cabdullaahi, intaadan bal safarka u gudbin, sawir guud naga sii puntland. waxaan ognahay in dhowaan uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed, bal sawir guud naga sii hadda xaaladda puntland iyo qaabkay marayso sida wax u socdaan. xaaladda puntland waa jirtaa, aad bay u fiican tahay, wax ilaahay ma ku shubeynaya. shacabka reer puntland iyo shacabka soomaalida meel ay joogaan waxaan u sheegayaa, puntland maanta waa dal nabada isbeddel hufan oo shacabka puntland ka shaqaysanayaan. soo dhaweysa ka dhacay xuduudaha puntland waa nabad, gudahaana puntland waa nabad. sawirkeeda puntland markaa soo qoro waqtiga aad yaataan cimilada marka laga eego oo ah cimiladii roobta oo kulul, gudahaan puntland way fiican tahay. aad baa u mahadsan tahay cabdullaahi. waxaa jira in wafdi adigu aad ka mid ahayd oo hogaaminayay madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas ay baryahan booqashooyin ku marayeen gobollo ka tirsan puntland. runtii aanu ka daawanaynay soo dhoweynta gobolladu u sameynayeen, bal warbixin naga sii gobolladii aad booqateen, shacabku say u arkayeen dowladdan cusub ee hadda dhalatay ee puntland, iyo meelihii aad booqateen wixii aad kala kulanteen. madaxweynaha gobolka puntland maxamed cabdiweli maxamed cali gaas wuxuu kadib madaxweynuhu wuxuu soo dhigtay geliya xukuumadda, wuxuuna horgeeyay gelida baxlamaankaasaasoo lamacsiiyey. kadib madaxweynuhu wuxuu sameeyey qiimeyn wasaaradihii puntland uu magacaabay si kuntii wasaaradood, halkaasuu fikireed ula sameeyeyin maaragtay muxuu ahaa wasaaradaha la isku raaciya qaybqayb si waxqabadkooda u muuqdo samarkaan mujtamaca loo horkeeno. waxa ay ballan qaadeen shan qaybood baa loo rasuul baa loo qaybiyey. kadib madaxweynuhu hawsha madaxa uu dambeeyey wuxuu madaxweynuhu go-aansaday inuu sagaalka dalan ee puntland maadaama safarkii xilka markuutuuluhu uusan u dhaqaaqay dhinacna in madaxweynuhu ku kala bixiyo safar oo uu soo qiimeeyo iswaafajiyada nolosha dadka iyo ballanqaadkii madaxweynenimo ay ku guuleysay iyo baahidooda. taas awgeed madaxweynuhu wuxuu soo baxay 20-kii bishan saddexaad 2014-ka wuxuu kasoo dhaqaaqsaday oo kasoo dhaqaaqay caasimadda puntland darawale, isagoo ka bilaabay safarka sitoyaal taago qiimeeyo ogaado wadadii ama buuntadii jabtay oo maaragtay muxuu ahaa dadka ay jeliyeen. kadibna wuxuu madaxweynuhu aad u fuurgalay gudniin ku yaala gobolka nabaad oo laantiga ku yaala, shacabkuna aada ugu soo dhaweeyeen. safarkii madaxweynuhu soo gaaray magaalada qarto oo ah gobolka kartaar caasimadeeda, si guud ahaan oo heer sare ah oo la yaab leh baa loogu soo dhaweeyey. madaxweynuhu wuxuu maalintan uu booqday taliska qaybta gobolka gobol muxuu ahaa guriga gobolka, guriga golaha deegaanka, xabsi loo weyn iyo laba ceel oo magaalada qaxdo
biyaha ay ka helaan halkaas oo ay uga warbixiyeen meelashii biyo yaraan soo foodbaak islamarkaana ceel kabia meelashii u faristay madaxweynuhu ku dhawaaqay amkaa inta dabacasho biyo hood ceel riiga oo cusub degmada baxda maadaama dogleysha batuuyihiin xoolo badan ay leedahay in loo qabo madaxweynuhu kadib wuxuu ka degtay aadiga oo marka koowaad oo madaxweynuhu dilaana oo u qiimay mujtamaca ku dhaqan laamiga dhulka ka leexsan u leexdaahaba wuxuu ku tegay degmada rako hadduu madaxweynahaasi diyaarsan baa loogu soo dhoweeyey shacab ahaan iyo guud ahaan ummadda ku dhaqnayd cabashooyinkooda iyo baahidoodiiba madaxweynuhu halkaa kusoo arkay oo waxaana ugu weynaa oo ay ka cabanayeen xagga waxbarashada iskuol dugsi sare oo muxuu ahaa degmada muxuu ah rako ay tirtaas yacni markaan aysan haysan madaxweynuhu qeyb wuxuu ballan qaaday dugsiga hoose dhexa ah inuu isagu mushaarkiisa gaarka ah uu ka dhisayo qeyb kalena wasaaradda waxbarashada ay dhisi doonto halkaa madaxweynuhu kadib waxaan ku noqonay magaalada qardho oo halkaas uu ku lahaa shirar iyo ballamo kale oo ku saabsana xagga amniga gobolka sanaag kadibna madaxweynuhu wuxuu usoo gudbay muxuu ahaa gobolka bari wuxuuna kusoo quraacday si fiicana loogu soo dhaweeyey degmada waaciye sidoo kale wuxuu dalaan sharaf ka qaatay madaxweynuhu oo uu soo gaaray degmada carmo oo isaga iyada laftigeeda si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynuhu waa soo dhaadhacay wuxuu yimid magaalada boosaaso oo runtaa fiicane si aada iyo aada u hasaraysaa loogu soo dhaweeyey waktigii madaxweynuhu hogaaminayey madaxweynuhu wuxuu sidoo kale u bilaabay maalinta ku xigtay inuu u koorgalo baahida degmada boosaasood wuxuuna qiimeyn kusoo dameeyey saldhiga dhexe iyo saldhiga bartamaha iyo saldhiga biyo kulle iyo xabsiga weyn ee gobolka bari ee laboorka iyo dikedda oo 24 shalay madaxweynuhu dikedda u dhex fadhiyo muddo 6 saacadood isaga oo lix saabinayey wasaaradda dikedaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda kalluumaysiga oo 3 isku shaqo isku dayo ka qabtay dikedda meelna wada degan sidoo kale madaxweynuhu saaka 25 bisha ay ahayd wuxuu aaday oo u dhaqaaqay inuu soo salaamo una tago ciidamada rugta ciidamada ee galgala wuxuuna tegey magaalada sugure wuxuuna ugu tegey ciidamadii puntland ku sugnaa daraawiishta puntland halkaas oo ay ku leeyihiin ciidamo fariisin ah oo 3 rug ah 3 rugna madaxweynuhu saaka waa tegey sidoo kale madaxweynuhu wuxuu uga soo tacsiyey ciidankaas faliya afdigeed allahu naxariista oo halkaa limaandhowaysa ay ku dileen dadka nabadiidka ah isagoo ciidanka u sheegay inuu ka xishooday madaxweynuhu inuu tacsi uga soo diro magaalada muxuu ahaa darow isagoo fadhiya in muxuu ahaa taliyihii dhammaa ciidamada puntland daraawiishta qeybta galgala kala diray inuu tacsi kusoo diro uu ka doorbiday inuu madaxweynuhu u yimaado ciidanku hogaaminayey islamarkaana ciidankii madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday ciidanka halkan jooga dhammaantood waa wada taliyayaal afgudid oo kale ah oo wada dhalinyaro dalkooda u dhimanaya oo maarata muxuu cadowga ka hortaagan islamarkaasna uu kusoo miyeeyey maanta meeshaas kadibna madaxweynuhu maanta qado wuxuu la yeeshay isagoo weliba marka hore kusii hakaday ceel daahir kadibna carmo ayuu madaxweynuhu ka qadeeyey maantana reer carmo ayuu shir weyn oo la galay oo maalinta dhaweysa ay suuroon weyday in shirkii degmada carmo iyo isagu ay wada yeeshaan maadaama waqtiguna uu gaabnaa dadka xooggiisuna ay boosaasa taagnaayeen marka madaxweynuhu safarkiisii qiimeynta gobollada puntland buu ku dhex jiraa haddeertaana wuxuu kusoo noqday boosaaso wuxuuna bilaabayaa degmooyinka laamiga ka baxsana gobolka bari kadibna gobollada kuxiga ayaa loo sugudhigay waa gartay cabdulaahi dabcan madaxweynuhu siduu ka sheegay warbixinaha warbaahinta ku sheegay adigana aad warfidiyaha kula hadashay madaxweynaha socdaalkiisu wuxuu ku saabsan yahay bal u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee puntland ka jirta inuu ogaado gobollada puntland oo dhanna inuu booqanayaad sheegtay ma hadda waxaad joogtaan gobolka bari gobollada kale oo puntland hadday noqon lahayd sanaag oo kale hadday noqon lahayd sool oo kale hadday noqon lahayd gobolladan kale oo haylaan iyo
madaxweynuhu ma laga yaabaa inuu booqdo? qorshaha madaxweynaha ee haddeerta safarkiisa waxa weeye iswaafajinta ballanqaadkii madaxweynaha iyo baahida dadweynaha, isla markaana in mujtamaca la hor fariisto oo waxa ay ka cabanayaan ama waxa ay ka eer sheeganayaan la arko. intaa waxaa dheer, ukuurgelidda muxuu ahaa wixii ku horreeyey madaxweynaha oo ama hawla oo socotay ama caqabada oo taagnayd. marka 9 gobol ee Puntland, gobol gaar ah madaxweynuhu uma suntana, 9 kiba waa la tegayaa. duruufta iyo waqtiga iyo maalmaha ku kala duwanay ku kala duwanaanayaan. haddeertan gobolka Bari madaxweynuhu ku sugan yahay, degmooyinkiisa ugu muhiimsan uu tegi doonaa, kadibna wuxuu ku xijin doonaa gobollada ku xiga. sida ay u kala maaragtay muxuu ahaa mumaan leeyihiin gobollo waxaa jira haddeertan madaxweynuhu waxaa jira gobollada Iskoolaale, gobollada la yidhaahdo ay ka mid tahay gobolka Karkaar, gobolka Sanaag iyo gobolka Gardafuur. 3 gobol waxay kulaalaan gobolka Bari. marka 4 gobol iyo gobollada kale oo madaxweynuhu wuxuu maaragtay muxuu ahaa insha allah hadii rabi noocaas ku kala bixin doonaa kulligood inay wada arko. waa gartay, waxaa uu tagay maanta madaxweynuhu magaalada ama aagga Galgala, wuxuuna la kulmay, waan daawanaynay isagoo la kulmaya ciidamada halkaa ku sugan oo uga tacsiyeynaya dabcan hogaamiyihii ama taliyihii ciidanka halkaas joogay. Galgalana waxaa beryihii dambe laga sheegaya in ay ahayd meelo qolyahan nabadiidka lagu magacaabo ay ka howlgalaan. marka dabcana madaxweynuhu waxaa la arkay isagoo ku dhex lugaynaya meelahaas oo meeshii awal laga cabsi qabay maraya. ma waxbaa iska bedelay cabsidii laga qabay, mise idinka awood gaaro aad wadateen oo meesha ku tagteen baa jirtay? waxa weeye ciidamada daraawiishta Puntland ee aagga Galgala, meeshaasi waxay tahay, waxay ka mid tahay talisyada ciidamada daraawiishta Puntland, waana base ciidanka Puntland uu leeyahay. waxaana ku yaalla xeryo ilaa 3 xero oo waaweyn baa ku yaalla. waxa weeye nimanka nabadiidka ah, dhul kulmaalaysi ah oo waa dhul aada u ballaaran, runtaa fiican Puntland ilahay wuxuu ku manaysay dhul ballaaran, iyo weliba cimilooyin kala gedisan iyo dhulka si uu samaysan yahay oo si maaragtay muxuu ahaa awoodaha ilaahay ka mid ah. marka si duumasho ah oo gaadma ah oo fulaynimo ah inta meel loo soo dhuurto qof waa la dibi karaa. laakiin madaxweynuha iyo dowladda Puntland ay ka baqimayaan dhulka Puntland nin ama bumbo meel ku tuuraya ama wado gelinaya. saas awgeed madaxweynuhu wuxuu u tagay ciidamada daraawiish aagga Galgala wulida kala gedisan 3 qaybood ah. wuxuu ka qaatay salaan sharaf, wuxuu uga tacsiyeyey taliyahoodii, isla markaana wuxuu u ballan qaaday inaysan maaragtay muxuu ahaa taliyayaal maaragtay asbuuyi haddii ilaahay oo qabsaday maalintiisiina u dhintay gacanta xaqdarina ay dileen iyo kuwa fulaya inaysan u darsan doonin. sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku lugeeyey dhammaan aagga ay maaragtay nimankaasi wax ku tuurtuuraan ama miinooyinka geliyaan, isagoo looga waramay habeenkii meelaha ay kasoo dhacaan iyo meelaha ay wax kasoo ridaan, iyo masaafooyinka ay isku jiraan haddeertaan muxuu ahaa qolooyinkaasi aagga ay degan yihiin. sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu xataa diyaar u yahay haddeertaas inay socdaan oo isaga iyo muxuu ahaa iyo waqtigiisu ay tagaan meel kastoo ay isleeyihiin ciidamadii nabadiidka ayaa jooga, si loo tuso nabadiidka laftigooda inaysan wax macnaha oo weyn aysan ama culays aysan ku hayn Puntland. waa gartay Cabdulaahi, maalmihii u dambeeyey waxay warbaahintu hadal haysay xiisado dhinaca xuduudda ay Puntland la wadaagto Somaliland oo kale, dhaqdhaqaaq iyo ciidam ka jira. maxay tahay istaraatiijiyadda dowladda ee ku saabsan xuduudaha Puntland guud ahaan? istaraatiijiyadda Puntland guud ahaan xuduudaheeda waa in la soo waanaa maaragtay muxuu ahaa amni weeye in laga dhigo. waxa weeye ciidamada maamul goboleedka muxuu ahaa Somaliland, dowladda Puntland way iskaga filan tahay si dumaalaysaa inay kusoo galaan oo maaragtay muxuu ahaa ay meel magaalaa habeennimo ama si galabaha waqti ay ka gaadmaa kusoo galaan ay ordaan wax badan oo macnaheedu ay samaynayso ma laha. dowladda Puntland way ku filan tahay xuduudeeda wayna sugaysaa. marka waxa weeye madaxweynuhuna wuu u sheegay shacabka Puntland iyo ciidamadaba
xuduud puntland waa la sugayaa meel kasta oo ay ciidamkaas maamul goboleedka soomaaliland yimaadaanna ciidamada daraawiishka puntland way gaarayaan, waana la sugayaa xuduudda puntland. Waa gartay, laakiin dabcan waxaynu ognahay gobollo ay puntland aad tiraahdaan puntland bay ka mid tahay, somalilandna sidoo kale ay yihaahdaan waxay ka mid tahay somalilan, oo hadda gobolladan madaxweynuhu hadda u booqday oo kale ka mid a hadday noqon lahayd qaybo ka mid a gobolka sool oo kale, muxuu yahay qorshaha dabcan haddeertaan ma maxaa qaabkee baad u wajahaysaan? Ma wadahadal baa u wajahaysaan? ma dagaal baa u wajahaysaan? Somalilan hadda waxay leedahay ciidamay abaabulayaan puntland oo ay rabaan inay goboladaas kusoo qaadaan, maxaa arrintaa ka jira? Waxa waan kuu sheegayaa muxuu ahaa xuduudda puntland gorgortan kuma jirto, wadahadalna kuma jirto, cid gaaroo laga baryayana ma jirto. Puntland xuduuddeeda waxa way difaacanaysaa, laascaano waa laga haystaa, wax qarsoon maaha, laakiin laascaano baryo lagu soo celinmayo cidna lagala hadli mayo, waa lasoo celin laascaano gacanta puntland mayna kusoo noqonaysaa haddii rabbi idmo. Waana siyaasadda cad ee dowladda cabdisar cabdiweli iyo dowladda puntlandba gorgortan iyo wadahadal iyo baryo midna kuma jiraan xuduudda puntland. Waxaa intaa dheer, ciidan lasoo raro oo maaragtay muxuu ahaa ciidan beeleed ah oo laga keena maamul goboleedka somalilan, xigmad badan iyo culays badan kuma hayaan. Maamulka puntland way iskaga filan yihiin, horena way iskaga filan jireen. Haddeertaana dowladda puntland si cad waxay u ogtahay inay maamulka somalilan uu dhaqdhaqaaqaas u samaynayo, laakiin jid uu rabo inuu shabaabka iyo buuraha waxa soo gelaya ay u saamaxaan inay wadooyinkaa gudbaan. Awood iyo dadnimo kale oo ay leeyihiin oo puntland ay ku yeeli karaana ma laha puntland dhulkeeda baryo mayso. Waa gartay, laakiin somalilan waxay sheegtay waa sida iyagu yihaahdaan dowlad madax bannaan oo soomaaliya ka madax bannaan, oo adiguna hadda waxaad ku sheegaysaa beelo ciidamadood, marka see la isu waafajinaya? Annagu ictiraaf kuma bixino, dowladda puntland ictiraaf ma bixiso. Waxa weeye haddii iyagu ictiraaf ay doonayaan iyaga kusaysaan ee puntland uma taallo. Waxaa soo haray dhulka puntland ay leedahay beel soomaaliyeed oo ka mida beelaha soomaaliyeed, intay qabsato ama dul fariisato waa goosanaynaa ama waa la cararaynaa, ma oranayso, mana oran karta. Hadday marka iyagu ictiraaf raadinayaan, annaga ictiraaf naga raadinmayaan, laakiin annagu xuduudda iyada iyo dadka iyaga baan difaacanayna. Waa mahadsan tahay insha allahu kolay, waxaanu jeedinaynaa inaan iyagana wareysan doonno, bal sida waxaanu jeedinaynaa inay arrimahaas oo dhan kusoo dhammaadaan si nabadgelya. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij gaara oo aan uga hadlaynay bal socdaalka madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynaha puntland uu ku marayo qaar ka mid a gobollada puntland oo hadda uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo maantana booqasho ku tegay buuraha Galgala oo uu isla markaana uu booqasho sidaas kale uu qada ah ku tegay degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Bal hadda waxaan insha allah farsamada ka codsanayaa. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta booqday jiidda hore ee buuraleyda Galgala, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xilliyada dambe dagaal kula jiray ciidamada Al-Shabaab ee ku sugan dhulka buuraleyda ee deegaankaasi. Madaxweynaha yufdigii soosaaka ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa markii ay gaareen deegaanka Galgala waxay halkaa kula kulmeen saraakiisha sare ee ciidamada difaaca Puntland oo wufdiga ku soo dhoweeyey fariisimaha ciidamadu halkaasi ku leeyihiin. Madaxweynaha uu khudbadeeyey ciidamada ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay muhiimad gaara siinayso ciidamada, isla markaana halkaa uga jeediyey kelmado uu ku dhiirigelinayo ciidamada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. inaan idiin imaado idin soo booqdo ogaado xaaladiina iyo xaaladda difaac aad kaga jirtaa halkan buuraleyda. Muhiimad gaaraad nooleedihiin cid ahaan, inkastoo ciidanku dhammaantiis uu muhiim yahay, haddana idinku muhiimad gaaraad leedihin sababtoo ah hawsha aad haysaan iyo meesha aad joogtaan iyo calaga oo hortaagan tihiin iyo khatarta mar walba aad ku sugan tihiin ayaana siinaysa inaad tixgelin gaar idin siino, inaad muhiimad gaara noo yeelataan. Laba ujeedada waa safarkeegi. Midda koowaad waxay ahayd inaan idin imaado idin soo booqdo. Waa dabcan waa lagama maarmaan in maadaama xaaladda aan ku jirno, xaalad dagaal aan ku jirno, cadow dhib badan oo mushkilad badan oo duulaan ku ah dalka
dullaan ku ah diinta dullaan ku ah iyo dowladnimadeenna iyo wanaageenna ku ah aada hor joogtaan waxaan rajaynayaa marka sidoo kale inaanaan ilaawin inaan xasuusnaano in magaciisii iyo qadiyadda u dagaalamayay sida ay ahayd aan u garanno uguna dadaalno ayaan rajaynayaa waxaana ballan qaadaynaa in imaamashaa jaamac daraadda u dhimato dadiilaha yiraahda inaga waa ballan qaadaysaa madaxweynaha ayaa sidoo kale maanta gaaray degmada Carmo ee gobolka Bari halkaas oo ay si heersare ugu soo dhaweeyeen boqolaal dadweyne oo ku dhawaaqay soo dhow madaxweyne madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas oo ay safarkiisa ku weeliyeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa gacan qaaday inta badan dadkii dareenka farxadeed kala hortegay kuna soo dhaweeyey degmada Carmo isagoo goob fagaarana kula hadlay boqolaal dadweyneah aada iyo aad baan kaga mahadnaqaya ree Carmo soo dhaweynteenna inaan u kala harin arday dhallinyaro haween culumo uqaal waxgarad aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane gala siduu sheegayna soo dhaweynta Carmo mid uguba ma aha waa mid ay taariikh u leeyihiin waa mid ay lagu yaqaanay weeye marka aad iyo aad baan kaga mahadsanay insha allahu boobashada aadan kugu dhibin aan halkan ku wada hadlayno ma noqonayso tii ugu dambeysay alayaa tii u horeysanaytaa laakiin in badan oo danta ayaan isu soo laaban doonaa si aanu ballan qaadnay waxaa naga go-an in dadka aan dowladda u nahay dadka puntland ina doortay in aanu himirahooda ka dhabayno inaanu u nibaadno inaanu la tashanno si joogta xaalad walba ay ku sugan yihiin aan ka warqabno ayaanu ballan qaadnay iyadana waa ka dhabayn doona diraayira cabdinaasir saciid maxamed somsa t v boosaaso socdaalkii madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas uu ku mareeyey qaybo ka mid a puntland iyo waxaanu halkaas aan kusoo gabagabayn doonaa waxaanu barnaamijkan ku wareysanay afhayeenka dowladda puntland ee hadda ku sugan magaalada boosaaso xarunta gobolka Bari anigoo ah cabdirasaaq gosol barnaamijka idin daadihinayay waxaa idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu